wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska Cismaan Jaamac Aadan ayaa galabnimadii maanta soo gaaray magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Cerigaabo, waxaana duuleedka magaalada Cerigaabo kaga hortagay wafdi aad u ballaaran oo uu hoggaaminayo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan, maayir ku-xigeenka degmada Cerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase, iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sanaag Axmed Shiraf Farax, iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag, sulaadiin waxgarad iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi. Dhinacii sekendariyada, dhammaan wixii ka socday ee waxbarasho, tayadooda iyo halka ay wax marayaan, inuu u kuur galo oo soo eego, indhihiisa ku soo arko, ilaa maantana intii aanu maraynay, intii aanu ka gaadhaynay, inkastoo jimco ahayd, wax weeye waa soo wada maray. Aad baan u soo dhaweynaynaa, iyo soo dhaweeyayaashuna waa mahad. Annagoo aabbahdii waxbarashada, wasiir ku soo dhawow gobolkii, awoowayaasha ku soo dhawow gobolkaagii, adigoo ka wakiil wasaaradda waxbarashada, baan kugu soo dhaweynaynaa. Waxaa iyana dhankooda halkaasi ka hadlay oo wasiirka ku soo dhaweeyay magaalada Cerigaabo, maayir ku-xigeenka degmada Cerigaabo, iyo weliba barasaab ku-xigeenka ahna kusimaha barasaabka ee gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii. Cerigaabo, waxaan ku leenahay wasiir soo dhawow, adiga iyo waftigaaga sharafta leh aad la socotaaba soo dhawaada. Wasiir waxa weeye gobolka Sanaag waan kugu soo dhaweynaynaa ruhaantii, kama furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Socodkaaga aad soo socotayna waanu la soconnay, waanana taagnay meesha. Ilaa maanta halkaas aad dadkaas kugu taagnaan Cerigaabo dhan waad aragtaa. Hadday salaadiin tahay, roobku waa ku helay, dalku waa barwaaqo, waxaad la kulantay barwaaqo, jaamacadihii oo laga qalin jabinayo qaarkood, waxbarashada aad baan ugu baahannahay. Waa ku soo dhaweynaynaa gobolkaaga baa timi. Mudane Cismaan Jaamac Aadan, waxaanu aad iyo aad aanu ugu mahadnaqaynaa isagii waftigiisa muxuu ahaa gobolka soo galay hawlaha muxuu ahaa waxbarashada, muxuu ahaa isagoo daba socda. Aad baan ugu soo dhaweynaynaa, waan ku faraxsannahay. Waxaan leenahay wasiir soo dhow, adigii waftigaaguba halkan wasiirkii waxbarashada, waxaan ugu leenahay ku soo dhowow gobolkii Sanaag degmada Cerigaabo. Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo horumarinta sayniska Cismaan Jaamac Aadan, waxaana uu halkaasi uga mahad celiyay dhammaanba dadweynihii halkaasi ku soo dhaweeyay iyo mas-uuliyiintaba. Waxaa la guddoomiyey in waxbarashada waddanka sare loo qaado. Madaxweynaha waddanku wuxuu aad iyo aad u danaynayaa in waxbarashada dawliga ah iyo ta gaarka ahba ee waddanka sare loo qaado. Sababta caynkaasa ayaanu ku soconnaa in aanu eegno waxbarashada waddanku si ay tahay, meel walba la tago, gobol walba la tago, la dhigo qorshayaal lagaga hadlayo waxbarashada. Cabdirasaaq Maxamed, Jaamac Sugule, Saab TV, Cerigaabo. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo Dahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.